komishinka doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyay ku hawlanaa sida ay gobolka Saaxil uga bilaabmi lahayd diiwaan gelinta ayaa maanta si rasmi ah u kala dilay shaqaalaha iyo gaadiidkii ka hawlgali lahaa 9 koobood oo maalinta berri la filayo inay ka bilaabato qaadashada kaarka diiwaan gelinta waxaana ugu horeyntiiba halkaas ka hadashay xubunka hadlaysay afka komishinka doorashooyinka waxaanu faahfaahin ka bixiyay shaqaalaha iyo gaadiidka maanta halkan ku kala direen sidoo kale waxa uu fariin u diray dadka iska diiwaan gelinaya goobaha loogu talagalay inay kaarka ka qaataan 12 bisha December 2020 waxaanu ku suganahay jaamacadda badda ee magaalada Berbera halkaas oo aanu ku kala diray kooxdii ka qayb gelisay diiwaan gelinta oo u kala bixi doona 9 goobood oo ka kooban yahay gobolka Saaxil oo ah degmada Sheekh iyo degmada Berbera waxaanu saaka halka ku kala diray 400 oo shaqaale ah oo kala ah shaqaalaha komishanka doorashooyinka qaranka iyo shaqaale ka socda wasaaradda arrimaha gudaha waxa kale oo yana hawsha nagu heliya ciidamada qalabka sida oo ilaa 500 oo askari ka kooban oo sugaya amniga nabadgelyada waxa kale oo isna jira ciidan isna aan ah RSF oo isna nala shaqeynaya aad baan ugu mahadqaynaa cidii nala shaqeysay waxaanu kala ku kala diray halkan 130 gaadiida oo siday shaqaalaha aan hore u soo magacaabay iyo qalabkii laga hawlgeliyay diiwaangelintu waxay bilaabmi doontaa berrito axada 6da subaxnimo 18ka bishan December 2020 waxayna xidhmi doontaa maalin oo socon doonta muddo 4 maalmood ah oo ka bilaabmaya maalinta 18ka 14ka 15ka iyo 16ka dadku ka faa'iideysan fursada aan waxaanu filaynaa Ilaahay ka baryayna inuu gool inoo soo dhameeyo insha Allah bi idnillaahi alkariim waxaana ka qayb galay diiwaangelinta dadka ay da'doodu gaadhay 15 maalinta diiwaangelinta waxa kale oo ka qayb gali doona dadkii aan fursad u helin sanadkii hore inay isdiiwaangeliyaan waxa kale oo ka qayb gali doona ay u furan tahay dadkii laba jeer galay diiwaangelinta hore 2016kii ee diiwaangelintii ka gubatay waxaan uga digaynaa caruurha yaryar ee da'doodu aanay gaadhin 15 inaan la soo kalifin waayo waxa iman doonta in la celiyo oo ay hadhowta halkaas ku noqoto deemaarti qalbi jab caruurtii aan la kalifin taasina way iga digniin hawshana saasay noogu bilaabanto waqtigana laga faa'iideysto maslax salabaan sidii telefishinka aerial berbera